farshaxanku waxa uu la falgalaa nolosha caadiga ah ee bulshada waxaana lagu tusaaleyaa waxyaabaha ku xiran sida horumarka wacyigelinta taariikhda wadaniyadda astaamaha ashyaada kala duwan iyo wixii la mid ah step koowaad waa qalab yar ku sawiray qalin qoriya saaray kadib waa hawl u baahan xirfad laakiin aan u baahnayn inaad ku fahanto oo keliya tilmaam سنة أشرف شريف وهيبولي برشادة كلا هذا الشهر سور قعمي ذا فرشا حنيسان وأيكون بوجيسة وحيابها كدح قوح يا ما إربتو إن أي قد بسو بل سور بحنت إن مانتا أياد دارن سو قد بنت هول أي ديرتهاي داتك اللمتك أه أي قبت شاق ذا أوكالي حرفت ذا فرشا حان أوكرر تأي كدبين تهذا في رقل كيس مدو أي كتا ميسي كدب سنة أشرف شريف وحا أي نقطة حرفت لي سماني لاه قعنت ذا وقرتا ayada kamida quraanka kariimka ah waliba sida ay ugu qoran yihiin kitaabka maasantahay maxamed waxa ku leeyahay universal tv oo qaxsana maadaama maanta soo booqtay markii ugu horeysa isku dayay wiil dhiirigeliyo oo mahad celiya shaafici yaalla wiilkaas oo dhiirigeliyo wuxuu dhahay sanaama ku dartid tan xirfadnaama ku dartid oo dhahay wax fiican waa kaligraafigan inaad samaysid haddii isku daydid waa samayn kartaa marka isku daya samee awl waxa samee jiru ayad mana magaris xaraf yar amal allah amal wax yar laakiin saaid wax ma si dareemay laakiin marka ugu horeysa ayad dhameystirna samee bulshada xataa falcelin fiicana ka helay wuxuu noqday wax aad ii sii dhiiri geliyo inaa wado mid kale waa ku guuleystay isku day ugu horeeya oo samee ayad quraan akhri macna quraankaas akhri wuxuu ahaa dalab u ahaay in aan aqbalo ku dhiirada dalabkaas macna quraankaas in aan akhri dalabkiisa ku dhiirada waa akhri ku guuleystay marka hadba inta ayadood ee ay qoreyso ayuu ku xiran yahay waqtiga gabagabeynta quraalkeeda isku daygeeda koobaad ee guuleystay waxa uu ku hoggaamiyay in ay sii qaado kalsooni ay ku qarto aayado iyo suurado kale ilaa ay ka gaarto heer dadka yaqiinay iyo bulshada inteeda kaleba ay ka kasbatay falcelin iyo dhiirigelin ballaaran simaani la'ahna qof walba uu uga soo dalbado aayadda uu rabo inay u qorto dadka falcelintoodan way badneed inay ugu ammaanaan ay dhahaan wax fiican waaye hore uwad dadka markay muslim yihiin qur-aanka aada wada jecel yihiin haddana qur-aanka background fiican loo yeeray gurigaaga suurad kartid oo aayadda micno ku sameyaysa ama ku taabayaysa ama ujeedkaaga shaqada waxaas taabayso sigaar ee loo sameeyo heli kartid bulshada marka way ka heshay anina waa aada ugu farxay inay dadki jeclaadaan ee ka falceliyaan oo aada u faafay barnaamijyada ku faafay ha dhigana soo dalba hadda dalabkii xigay haddana waa aada khatay alxamdulilah iyada oo aan qaangaarin ayay hooshan kaga dayatay abtigeed oo ahaa farshaxanista caana waxa ayna ku taamaysaa inay sii gaarto hadaf intan ka dheer xirfadda waa anoo yar soo bilaaba macnaha sideed jir camal ahaa aada u yaraan hadda ilmaha yayarka eedad waa waqtigaana isku bedday wayaa camal waqtigaas camal soo bilaaba anigana aada u yaraa marka waxaa jeclaad u ahaay maahan waxaa meel ka bartay abtigii alla u naxariistay ahaa jira artista ahaa jira dadaa xataa u shaqay jireen adigu wax xusuusa weli jiraan waxa waaye aaladaa u isticmaalaay dadki inaa waxaa rab ugu sheego aa ku fahansi ilaan dadka haddii oo adaa iska hadla mii dhegeysahaya mugtay laakiin haddaa wax tusi waxay leeyahay ha waxaan noo sheegay dhahaa xataa marka waxaa u isticmaalaa wacyigelintoo ku sameeya sawirada wax ka sameeya waxaa ka mid ee nabadda maxamed iidle universal tv muqdisho